wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland oo xayiraaddii ka qaaday qaar ka mid ah xulalka gobollada Soomaaliland oo hore loo xayiray. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan oo faahfaahinaya. Kulankan wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliland oo xayiraaddii ay kaga qaadisay xulalka gobollada Togdheer iyo Hawd iyo ciyaaryahanno hore wasaaraddu ganaax ku soo rogtay oo ay ka soo qayb galeen Dr. Reysaane Aadan Ismaaciil, ciyaaryahanna Jaamac Karaaciin, mas-uuliyiin ka socotay xiriirka kubadda cagta, isla markaana uu goobjoog ka ahaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliland Boos Mire Maxamed ayaa lagu qabtay xarunta xiriirka ciyaaraha Soomaaliland. Waxaana ugu horeynba goobtani ka hadlay guddoomiyaha guddida ambiilka. Dowladdii dhawaan inoo dhamaaday, sidoo kalena ciyaartoydii ka soo ciyaaray tartankii maamul goboleyada Soomaaliya, annagoo tixraacayna xiriirka iyo shuruucda waxaa u degsan xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu go'aaminay qodobadan soo socda. Annagoo la kaashanayna wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sida wasiirku aanu kala tashanay in ganaaxa laga qaado labadii gobol, ganaaxyadu ay ku dhaceen gobolka Togdheer iyo gobolka Hawd, sidoo kalena in gebi ahaanba ciyaartoydii ay ku dhaceen ganaaxyada laga qaado ciyaartoygaas oo u badnaa disiplinka intii ciyaaraha gobollada tartanka ciyaaraha gobollada ay socdeen. Qodobka saddexaadna waxa weeye in ciyaartoydii ka soo ciyaartay maamul goboleyada Soomaaliya kadib markaanu dib eegis ku sameynay oo shalayn ka fariisanay guddiga ambiilka iyo xiriirka kubadda cagtuba ay nala joogeen, waxaanu go'aaminay in loogu beddelo ganaaxyo lacageed. Inkooda waxaa goobtani ka hadlay Dr. Reysaane Aadan Ismaaciil iyo ciyaaryahan Jaamac Karaaciin. Kii aad ugu xumaa wixii ka dhacay berri wato, anoo ku faraxsanaa sida fiican ciyaaruhu qabsoomeen wasaaraddan uga mahadcelinayaa iyo madaxtooyadaba madaxweynahaba. Waxaan haddana aad u xumaa go'aanka ka soo baxay guddida oo isna ahaa brutal buu ahaa, isaguna runtii marka laga hadlayo shan sannood iyo afar sannood iyo waxaanse ku faraxsanay maanta inay guddida intay dib u fariisatay guddi ay qabanqaabisay ay maanta soo aftirtay oo dhalinyaradana ay ku farxayaan, ummaduna ku farxiso, goboladiina ku farxayaan go'aanka marka hore lagu soo rogo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida sportka iyo wasiirka sportiga oo go'aan waayeelnimo ka gaadhay arrintii dhalinyaradii sportiga ahayd. Waan u mahadnaqayaa, waanan ku ammaanayaa. Waxaan saas leeyahay, sportka waxa weeyaan waxyaabaha disciplinka ina bara, wada shaqaynta ina bara, wada ciyaarta ina bara. Hadduu sportku isu rogo wax sharafta inaga dilaya, wax nabadgelyada inaga xumaynaya, wax magaca Soomaaliland inaga xumaynaya markaa ma noqdo sport. Ugu dambeyntii waxaa kulankani ka hadlay wasiirka ciyaaraha Soomaaliland Boos Mire Maxamed. Waxaa moogaa dadka horta waa nu wacyigelintu way kasoo horreysay, ganaaxyadu in laysganaaxayo waa kasoo horreysay, wax walba way kasoo horreeyeen ciyaarihii gobollada. Waanoo dhaceen intaa mooyaane si wanaagsan oo qurux badan bay noogu dhaceen. Ganaaxa maalinta ah haddii aan la samaynna wax badan baa sii xumaan lahaa. Looma samayn ganaaxa in la ciqaabo dadka iyo in lagu torsir gareeyo, midna looma samayn. Waxaa loo sameeyey keliya inuu garsooraha ciyaarta ku jira iyo calaamadayaashiisu ay ugu sarreeyaan garoonka marka la galo iyo in loo hoggaansamo sharciga. Cabdiraxmaan Ibraahim, Television Somali Cable, Hargeysa.